العالم معلم داود كحل كنتي عقابته كحل سن غضبك أفر بغل صدني أفر حالك عقابة صوماليات أو أهجلت وقشاء أهنا قساستي مرحومة أهنا قساستي مرحومة لول عبد العزيز محمد حكم كان عد أن كن عين وحا أفرا رعفان كسمن أنت أو شرع قلت المامي حكم كان وحال لقارة ما أنت أو تاريخ تاي لحظة بيش السدحاد لو أكون أفر إلا باتنك وبالله يتوقف شركه ابور كايسيسد دك بدي واح بيرتو بيرها تبعنا يو ان ايدين بلارشي وحان ايدين كو باقا ابور باهسنا وعن طلب بحين يديرات دول لو بغايو بو فيني سحايا قلب بو حورنا بربركات كايكتنا كو عقبيش وريغا وا شركه كلنساتي قبرو اقون يا وايرن موله ورمرنت يا تينتا ابورد دلك او ليهي سدا مزغدا او دور نوعه غليدا ديغرتا لوسكا قبل ديها سيسنتا يا وانبها كافسوم وا نوع كاميرا ابورد مزغدا شركه سيسد اي سارتو waana uu noqday nooca masagada ugu fiican xagga waadkaysiga cimilada iyo cudurada ku dhici kara masagada wuxuu ka sareeyaa wax dalka 300% marka la barbardhigo abuurada kale ee suuqada yaala shirkada abuurka ay siisay waxay bixisaa tababar ku saabsan sare u qaadida wax soo saarka beeraha ka ilaalinta iyo maaraynta cudurada aafiyeed dalagyada kala duwan ee beeraha dalagyada ku haboon cimilada xilliga jira iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha iyadoo ay la kaashanaysay sheebaarkeeda gaarka ah shirkada waxay wada shaqayn dawlad leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka waxay kaloo bixisaa wacyigelin talooyin ku aadan shirkada waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhul beerashada ku haboon ee soomaaliya xarumaheeda ugu waaweyn waa baydhabo kismaayo jowhar iyo muqdisho xarunta dhexe waxay ku taallaa waddada maxamuud xarbi degmada boondheere magaalada muqdisho soomaaliya xarunta warshadana waa waddada buula jamaaco magaalada baydhabo gobolka bay dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada ku qoran